galbeed waqooyi ayay samarqanda ka xigtaa waxaana mara webiga jiixoon loo yaqaano oo markaasi hadda dhex mara labadan dowladood ee uzbekistan iyo turkmanistan la yidhaahdo jenkis khan wuxuu ku tala galay inuu bulshada madaxdeedii duntay marka hore baqa geliyo si aana cidnaba uga hor imanin dabeetana saddex kooxood oo ciidamadiisa ka tirsan ayuu kala diray saddexdaa kooxood koox wuxuu u diray iqliimka loo yaqaano farqana farqana waa gobolka ugu xiga china markaasi dowladdadowla alkhawarizmiya dhowr iyo toban dowladood oo iminka jira ayaa laysku odhan jiray dhankaa jainay xuduud kala lahayd dhankanna ciraaq bay xuduud kala lahayd dhankan sare qowqaas oo dhan bay haysatay dhanka hoosena ilaa sind bay joogtay webiga sind mara waa bakistan webiga dhex mara bakistan qaybteeda koonfureeda karmaan la yidhahda iyo waxaasoo dhammina dowladdama ka tirsan marka waa dowlad aada u ballaadhan si hadda waxaan joognaa qaybteedii sare oo ah dhulkii buuraleyda ahaa dhulkii barwaaqada badnaa dhulkii dowladdu ku xoog badnayd qaybtaas sare marka aynu joogno kooxda koowaad wuxuu u diray magaalada la yidhaahdo farqana farqana waa uzbekistan bay ku taallaa waa magaalooyinka markaa iyada iyo otraar baa ugu xigay dhanka jayne shan boqol oo kilomitir baa markaa bari looga kacayaa samarqanda oo meeshii markaa uu joogo duqii jenkis khan ahaa koox labaadna wuxuu u diray magaalada turmud imaami tirmidi turmud tarmad tirmid intaba way u akhriyaan imaami tirmidi magaaladu ka yimi weeyaan saaxibu sunanka waddankan hadda uzbekistan la yidhahday ku taalla wuxuu kaloo diray iyadu boqol kilomitir oo qudhay koonfur ka soo xigta samarqandada marka aynu joogno wuxuu kaloo diray koox kale oo qalcad weyn oo klaba la odhan jiray oo qalcadihii ugu waaweynaa ee nahru jooxun ku yaallaya saddexdaa firqadood buu diray saddexdaa meelood buu u kala diray saddexda meeloodba dadkii ku noolaa waa shacab dhulkaa lala simay raggii waa la laayay dumarkii waa la adoonsaday caruurtii kadaalik wax kasta oo ka jiray wuu tirtiray waa ka uu tilmaamayo ruwaati taariikh nin ka mida baa wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen buu yidhi ina tataara laa yartawuuna ilaa biddimaa walaa yascaduuna ilaa bilkharaabi waatadmiir wa inahum laa yuhzamuun bay yidhaahdeen tataarku kuma haraad beelaan dhiigga mooyaane.